wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland Sheikh Khalil Abdullah Ahmed ayaa maanta dib u furay dhismaha masjid jaamaca weyn ee magaalada Ceyrigabo oo labadii sano u dambeeyay lagu waday dib u habeyn iyo casriyeyn waxaana munaasabadii furitaanka masjidkaasi oo lagu qabtay gudaha masjid jaamaca magaalada Ceyrigabo ka soo qayb galay masuuliyiin cuqaal culimo oo diin ka kala yimi dalka iyo dibadda ugu horeyna waxa faahfaahin ka bixiyay qaabka loo dhisay iyo inta uu ka kooban yahay dhismaha masjidkaasi Sheikh Maxamed Cali Geed gudoomiyaha guud ee hay'adda qarnil afriqiya oo iyadu hirgelisay dhismaha masaajidkaasi iyo waliba Cabdullaahi Maxamed Axmed oo ah gudoomiyaha hay'addaasi ee gobolka Saraaga masaajidkan wuxuu qaadayaa ilaa iyo 3300 qof buu qaadayaa masaajidkan 3300 qof ayuu qaadayaa masaajidku wuxuu leeyahay weysooyinkii buu leeyahay toban musqulood buu leeyahay wuxuu leeyahay markas dhan oo ka dambeeya oo madrasad ah shan fasal buu leeyahay xafiiskii buu leeyahay maktabadii buu leeyahay gurigii imaamku leeyahay gurigii muadinku leeyahay lix dukaan oo waqfu leeyahay moofu leeyahay loo sameeyay agoonta ceel buu leeyahay yar oo loo qoday magaalada dibaddeeda loogu qoday intaasuu masaajidka wada socday ayaa ilaahay subxaanahu watacaala reer Ceyrigabo u keenay waxaynu ducayn doonaa ninkii samafalka ahaa samafalihii masaajidka lacagtiisa bixiyey iyo dadkiisiiba waynu ducaynaynaa waxay hay-adda geeska afrika ka fulisay gobolka sanaag guud ahaan mashaariic aad u tiro badan oo koobsanaya dhammaan baahiyaha aasaasiga ah ee aadamaha kow goobaha cibaadada waxbarashada caafimaadka biyaha iyo kafaalada agoomaha ya rabbil caalamiin walaalayaal waa mahadsan tihiin dadkiina masaajidkii isugu yimi masaajidka furriinkiisuna maanta alxamdulilaahi rabbil caalamiin hadduu inoo dhammaaday oo inoo furmay mid keliyuun baan odhanayaa dadka reer Ceyrigabo markii aan Ceyrigabo ka tegay dadku isku mid bay ahaayeen wax seesaystay ma jirin dadku reer Ceyrigabo ay ahaayeen walaalayaal sidii hore ku sugan sidoo kalena waxaa halkaasi hadalkaysaga kala dambeeyey culimowdiin waayeel wax garad iyo mas-uuliyiin kale iyo weliba marti sharaf kale oo tiro badan oo ka soo qayb galay furitaanka masjidkaasi kuwaasi oo u mahad celiyey isla markaasina u duceeyey cid kasta oo gacan ka geysatay dhismaha masjidkaasi waxaa mahadda koowaad ilaahay ba iska leh mahadda labaad anigu waxaan ka garanayaa Sheikh Maxamed Cali Geedi anigu hargeysa $1 kama keeni kara mid igaga baxa mooyo yurubna kama keeni kara mid waqti dambe haddii ilaahay idhaahdo ma garanayo ninka intaasoo malyan intuu ka keenay inooga dhisay halkaa inooga dhisay subaxuu siigada ahaa Sheikh Khaliil ma waa joogin masjidkan ninka muxsinka ah ee aanina aqoon innaguna aynaan aqoon ee sababtiisa uu lahaa Maxamed Jaawac Muuse oo u tegay oo Maxamed Cali Geedina uu ku xiray mablaqa iyo hantida intaa la geliyay oo sidana loo sheegay in amadiisu ay yiraahdeen Afrika lacagta intaa leegay iska geli waynu ducaynaynaa isagana waa dawadii dadka iyo mujtamaca ku nool buu dawo u yahay masaajidku wuxuu ka daweeyaa amraada iyo xanuunada ku dhaca qalbigu ka daweeyaa ilaahay masaajidkeena ha inooga dhigo kii sidaas oo kale noqday ina daweeya dhashay masaajidkan quruxda badan ee maanta qalbigooda ugu ducaynaya in ilaahay inoo hawl yareeyo ilaahay inoo fududeeyo ninka ilaahay u soo dhiibay masaajidka kan ee sidan ilaahay inuu suura geliyo baan u mahadnaqaya waa ka alxamdulillah waa u mahadnaqaynaa haddaba nadaafadiisa iyo wanaagiisa iyo quruxdiisa iyo nabadgelyadiisa intaba ciddii keentay waa ka ballanqaadaynaa anigoo isuduwihiya guddina jirto
gabagabadiina waxaa halkaasi hadalkay isaga daba maray maamulka degmada Ceyri Gaabo Ismaaciil Haaji Nuur bara saabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Intiin Baro iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland Sheikh Khaliil Cabdullaahi Axmed oo u duceeyay muxsinkii ku deeqay dhismaha masjidkaasi iyo waliba cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta dhismahaasi malaa masjidkan iyo quruxdan baanu rabin kale kii hore la dimiyey kaanu diminay kanu dhalay waryamaha sita waxaan leeyahay waxayna ku waajibaa qof walba inuu istukado anigu intii radhi sheeyey maanta igu horreysa inaan soo galo markaan soo galayna laba ragcadood oo salaada shukriya baan tukaday waxaan leeyahay inuu walba inuu salaada shukri tukado ayaa inagu habboon waxaa laydinka doonayaa ciddii kale oo masaajidkan qacantooda galowna sidii sheekh cabdiraxmaan u waday iyo siduu dadka isugu waday inaa wataan nadaafadiisa waxaa ka hadlay meerkoo ka hadli maayo waxaan idin leeyahay aan is iimaansanno reer Ceyri Gaabo ilaahay naxariis uga dalbaynaa dhammaan culummadii masaajidkan aasaaskiisa lahayd masaajidka saalixiya oo isla markaana ahaa masjaamici magaalada Ceyri Gaabo ee jimcihii horeeyay lagu ogay maanba ciddii ka qayb qaadatay dhismaha masjidkan ee runtii ay ugu horeeyaan محسن كفاع الخير كه إسأل شجعين أقولن إسأل شجعي سكون نصب عينه نوحين لكن سكهم إذا مسلمين تاس إلهي سبحانه وتعالى إنه قصو النحيي إسوا أوس أو تسن لها محمد تاحات شام محمد تام موسى أسو كيو هرينا كدعية دك مدا عرفوين إلهي وحنا قبرين إلهي نبغ يأكو حاصليو هذا تكو وكلا رنت يكون مشغول سيني هني تبضن gudii nabadgelyada iyo madaxda gobolka ee degmaduba si ay uga shaqeyn lahaayeen oo muddadii aan la joognay runtii aan arkayna si ay ugu hayleen ugu mashquulsan yihiin waxaan u weydiinaynaa ilaahay dadkaana in ilaahay nabad isla qays laxiyo Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceyri Gaabo.